safar qaateen muddo saddex bisha oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu maqnaa waddanka Isbuutaagga Imaaraadka Carabta ayuu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa markii uu ka soo deegay garoonka Kigali International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasii warbaahinta kula hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay safarkii uu madaxweynuhu ku tagay waddanka Isbuutaagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waxyaabihii lagaga wada hadlay safarkaasi. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaana hadaladiisa ka mid ahaa. Waxaa aad looga wada hadlay iskaashi xagga nabadgelyada. Sidaad ogtihiin, mandaqada waxaa aad ugu soo xoogaysanaya nimankan leeyahay argagixisada oo meelo badan ku sugan, si arrintaas looga hortago oo la iska kaashado ayaa ahaa qodobadu ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee uu wadahadalkaas ku saabsanaa. Waxay argagixisadu meel walba meelo badan bay ku eeg tahay oo mandaqada ka mid ah. Mandaqadu waa isku deegaan, isku wada xidhan oo meel walba la iska soo gaari karo, baddiisa, berigiisa, xuduudihiisa, meel walba. Soomaaliland markaa ku talagal bay samaynaysaa, ay doonayso inay arrintaa ku ilaaliso dalka Imaaraadkana ay la kaashanayso iyo dalalka kale ay saaxiib ka yihiin. Sidaa darteed, maadaama ay argagixisadu soo xoogsanayso oo aad moodiin ay kusoo xoogayso mataqaana xoog soo yeelanaysa mandaqada Soomaaliland ku talagal bay ku samaysay ay arrintaa doonayso inay wax kaga qabato. Wafdiga halkaa tegay waxaa garab socday oo la shaqaynayay dhammaan madaxda ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland qaybaheeda kala duwan, hadday tahay militariga, hadday tahay booliiska, hadday tahay ciidanka badda, hadday tahay sirdoonka, dhammaantood qayb bay ka ahaayeen oo way barbar socdeen oo wadahadalkaas bay ka mid ahaayeen wafdigaasu, si ciidanku ay wixii iskaashi iyo tababaro iyo heshiisyo kale ay soo gelayaan ay u soo galaan. Waxaan idinka sheegi karaa kuwa ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ahaa in jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay si wada jir ah u sameeyaan hay-ad dhoofisa xoolaha reer Soomaaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale, ama dalalka Carabta ha noqoto ama dalal kale oo kasii fogba ha noqotee, hay-addaas inay xoolihii furto oo qaado oo geyso dalalka kale caalamka u baahan ee awl caqabadadku ay hortaagnaayeen xoolaheena si ay looga gudbo. Arrintaasuna waa arrin weyn oo la soo galay oo iyadana la filayo inay wax weyn dhaqaalaha dalkan ay wax ka qaban doonto. Qodobada kale aada looga wada hadlay muhiimka ahaa waxaa ka mid ah sidii Soomaaliland bankeeda dhexe ama central bank waxa la yidhaaho loo xoojin lahaa. Dal kasta dhaqaalihiisa qayb weyn buu ka yahay banku. Banka ayaa dalka haya maaliyaddiisa, isagaa xukumo oo qorsheeya. Wax badan buu ka tiri karaa central banku haddii uu dhaqaale haysto, ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn iyo hawlaha kale faraha badan horumarka ayuu maalgeliyaa, wax xamaahiyaa, siiyaa, soo dejiyaa lacagta, wuxuu ilaaliyaa qiimaheeda ayuu ilaaliyaa. Arrinta bankeenu sidii awooddii loo siin lahaa iyo kartidii oo hawlaha ku gudan lahaana waa arrimaha laga soo wada hadlay oo laisla soo afgartay oo laga shaqaynayo. Arrimaha kale muhiimka ah ee arrinta dhaqaalaha la xidheera ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah airportkii Berbera ee aad maqlayseen inuu markii hore ka mid ahaa qayb ka mid ah saldhigga ama halkaa Imaaraadka Carabta ay ka samaysanayaan, waxaa la isla gartay in airportkaas uu noqdo mid diyaaradaha rayidka iyo kuwa ganacsiguba ay ku degi karaan oo ka shaqaysan karaan oo ku degi karaan ee aan ku koobnaan doonin ama intiisa badan looba isticmaali doonin saldhig military oo mataqaana airport military. Taasuna qodobada ugu waaweyn lasal soo afgartay ayay ka mid tahay. Waxaa ku jira qodobo badan oo kale oo waxtar ah oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabtu inay Soomaaliland aada uga caawiyaan xagga beeraha,
horumarinta beeraha oo ay maalgelin badan ku sameeyaan daraasadoodii la sameeyo dabadeedna ay sidii ay wax uga qaban lahaayeen laga wada hadlo oo ay qamba qaadaan xaalo badan oo kaleo laga wada hadlay baa jira oo iska yaryar waxaa ka mid ah isbitaalka Hargeysa Imaaraadka Carabtu waxay ballan qaadeen inay ka sameeyaan qayb weyn oo ku saabsan daweynta iyo wax ka qabashada kelyaha cudurada kelyaha kidney dialysis waxa la yiraahdo iyo sidoo kaleba kelyaha qayb weyn ay ku kordhiyaan xariir maxamed qasaar iyo sidoo kale farxaan xaashi cabdillaahi telefishinka caalamiga star tv garoonka dhigaal international airport ee magaalada Hargeysa